dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kiiska la xiriira dacwadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee muranka badda ku saabsan ay taalo maxkamadda Heeg ee caalamiga wax intaasi dheerna aysan haba yaraatee jirin sida uu caddeeyay wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Maxamed wariyaha RTN ayaa faahfaahinaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inuusan jirin wada xaajood ay Kenya kala yeelatay dowladda Soomaaliya dacwadda badda ee horey loo geeyay maxkamadda caalamiga ee Heeg ambassador Cawad ayaa xaqiijiyay inaanu jirin wax wada hadal rasmi ah oo Kenya iyo Soomaaliya ay ka yeesheen in wado maxkamadda Heeg ahayn lagu xaliyo khilaafka suhdinta badda ee labada dal ka dhexeeya kiiska dacwadda badda ee inaga dhexeeya Kenya waxa uu inoo joogaa maxkamadda caalamiga ah ee Heeg waxa idin xaqiijinayaa inaanu jirin wax intaasi ka badan oo Kenyana dhex maray inagu ixtiraamayna darisnimada naga dhexeysa ayuu yiri mudane Cawad hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa jawaab u ah wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma oo todobaadkan sheegtay inay jiraan wada hadal ay madaxda Soomaaliya kala yeesheen arrimaha muranka badda ee kala dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.